shacabka deegaanka Malawli gaar ahaan xaafada magaalada Biixi oo ka tirsan caasimadda Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay si ay u xaqiiqdeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo ay sheegeen inaanay haba yaraatee dadka halkan ku nool oo tiradoodu dhuntahay ilaa 700 qoys inaan loo keenin wax sanduuq oo ay ka qaataan kaararka diiwaangelinta doorashooyinka dadka xaafadan ku nool oo maanta booqasho ugu tagay musharraxa Maxamed Xuseen Nuur Maxamed Sobe ayaa sheegay inay bulshadu u baahan yihiin si degdeg ah loogu keeno sanaaduuq ay ka qaataan kaararka diiwaangelinta dadkan oo ahaa dadkii laga soo raray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa kuwaas oo loo raray dhowaan xaafada magaalada Biixi waxaana musharrax ugu baaqay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland inay tallaabo degdeg ah qaadaan isla markaana la ilaaliyo xuquuqda bulshada ku nool deegaanka Malawli waxaan dhex joognaa halkan aan ku sugannahay waa xaafada Malawli ama magaalada Biixi loo yaqaan waa dadkii 150 iyo eeryada laga soo raray ee xaafada cusub ee magaalada ugu koraysa la geeyay dadkaasi waa dad ka badan ugu badnaan 15,000 qof gaaraya waa xaafada intaa leeg ee la sameeyay waa dadka intaa leeg ee magaalada iyo suuqa dhexdiisa laga soo raray dadkaasi waa dadkii aanu ka filanay inay codka ugu badan ka helaan hadday tahay doorasho musharaxiin gola deegaan iyo tu baarlamaanba annagu waxa halkaan la keenay maanta waxa weeye dadkaas wax gooba xaafadaas ma laha xaafadaha cusub ee soo kordhay in komishanku goobaha uu samaynayo ee kaarka laga qaadanayo uu ku talagalay dadweynihii xaafaddu waa kuwan xaafaddu waa xaafadda intaa leeg waayo xaafadda intaa leeg dee 150 laga soo raray beritoola markay codaynayaan 150 dib loogu celinaya socod mayso intii kaarka qaadatay lafteeda ayaa codkoodu lumaya maalinta doorasho waqti baa dhammaadayna inaga socon mayso komishanka waxaanu baaq dheer ugu diranna aanu xukuumadda soomaaliland ugu diranna in dadkaa goob loo sameeyo goob ay kaar ka qaataan beraha hadhay labada cishe laga lumiyeena loogu daro goob haddii halkaa laga sameeyin waayena annagu yeeli mayna taa yeeli mayna haddaanu dadkii dadkani ka soo jeedan aanu nahay ma yeelanno ha loo soo diro goob goobtaasi maanta meel alla meel aanu ka qaadanno waanu weynay ilaa xeeraanu tagnay awoodaydana maba gaadhsiin kartaba dee caruurtii bilaqada xilligaa ku joogaan dhulka qaar baan soo helinay imika malalo buurta malalo dabada ka maray waxay ku sugan yihiin ma naqaano maxaanu ku mutaysanay markaa inaanu weyna anagu sanduuq halkaa la noo soo dhigo miyaan cod la naga rabin miyaan dad la danaynaya aanaan anagu ahayn miyaanan muwaadin ahayn miyaanaanu qalmin in cod la naga soo doonto annaga xisbiyada iyo madaxda iyo dadka soomaalilandba waxaan u dirayaa inaanaan haysanin waa goobanu kaar ka qaadanaba aanaan haysan goobihii kaadhka laga qaadanayo oonu sanduuq laanay markaa waxaanu nahay dad 20,000 gaadhaya haddaba komishanka doorashada waxaanu u sheegnaa baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa inuu sanduuq degdeg ah lana soo gaadhsiiyo waqtiga laga numayna loo dheereeyo run ahaantii wax aad looga xumaada ah tirada dadka intaa leeg ee muwaadiniinta ah ee reer soomaaliland ah eed arkaysaan magaaladu intay leeg tahay oo aanay jirin goob diiwaangelineed waxayna tusinaysaa in dayacaad badani ay jirto oo la dayacay oo ciddii shaqadan lahayd ay dayacday ayay muujinaysaa waxaa kale muujinaysaa in codkoodan dee maa laga maarmayn odhan karnaa dabcan lagama maarmin laakiin waxaa jirta maamul xuma ayaa jirta maanta dee xaafadayada 700 qoys degan yihiin ilaa 600 degan yihiin ma haysano goob aanu maanta ku codayno ama aanu kaar ka qaadano saakir lixdii gawaadhidii basasaynta dadkii qaateen ayaa ilaa alaanka meel ay tagaan laayeen oo ay wareegaysanayaan oo dumarkii ciyaaladii bilaaqday yihiin dee annaguna taa xukuumadda kamanu filinayn cid musharaxa oo noo timiday musharaxan hortiid maxamed soode horteed noo timidayna ma jir dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo dhammaan gobolka Maroodi Jeex intaay ka socoto diiwaangelintu walaalayaal waxaynu ku jirnaa maalintii saddexaad ee kaar qaadashada ilaa maanta kaar qaadashada inta kaarka qaadata waan ugu hambalyeynayaa intaan kaar qaadanna waxaan ku boorinayaa ama aan baaq ugu dirayaa war kaarka ha la qaato beritoole intaynu farta dhexda ka qaniini lahayn kaarka ha la qaato komishanka qarankana hal baaq baan u dirayaa un leeyahay komishan waxaa loo baahan yahay caasimaddu degmooyinka iyo tuulooyinka la mid maah gobolladana la mid maah
وماشي وجود ضد بدنيد دوينها جمهورية الصومال وحنرول لها أفر عشرة كم في الله وروحت يا لوكرنيو